halkan oo ah garoonka kubada kolayga waxa habeenkan caawa ka qabsomay kulanka kama dambeysta ee tartanka horyaalka horyaalada kaasi oo muddo bil ah ka socday halkan oo ah timacade stadium hadaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ku wada ciyaarayay kooxaha wasaaradda tamarta iyo weliba sidoo kale kooxda gaashaan waxa ay guushu halkaasi ku raacday kooxda gaashaan oo iyadu halkaasi ugu awood sheegatay 6 dhibcood dhiggooda wasaaradda tamarta oo iyagu helay 20 dhibcood waxaanu taageerahayga u muujinaynaa kooxda ciidanka qalabka sida ee gaashaan hargeysa waxaanu leenahay way guulaysan doonaan waa tiim ka da'ya ahaan ka yar wasaaradda macdanta waa tiim da ahaan ka wanaagsan taariikh ahaan ka dheer waa tiimka ugu koobabka badan koobka horyaalada baskitka ee somaliland kubadda kolayga waa tiimka ugu haysta waxaan leeyahay kooxdeeda gaashaan guulaysta waxaan si gaar a u salaamaya macalinka kooxda gaashaan siciid naaleeye haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan kuwaasi oo hormood uu yahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xidhiidhka kubadda kolayga iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale caawa halkan waxaynu ku soo gebagabaynay tartankii horyaalka horyaalada oo inoo socday muddo bishii u dambeysay oo halkay inoogu socday tartankan horyaalka horyaalada waxaa ka qayb galay 8 kooxood oo ka kala yimi gobollada dalka iyo 3 kooxood oo ka socda caasimadda iyo 5 kooxood oo ka kala yimi gobollada dhammaan naadiyada halkan ku ciyaaray waxay ahaayeen guulaystayaashii ku soo guulaystay tartamadii horyaalada ee laga qabtay gobolladooda runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciyaartoydii sida wanaagsan akhlaaqda wanaagsan ay kusoo bandhigeen caawa waxaynu joognaa gebagabadii oo aynu halkan maxaan ku dhahday u taagannahay abaalmarintoodii waxaan doonayaa inaan halkan aan uga mahadnaqo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha caawa waxaan ku sugannahay garoonka timcade stadium oo runtii ay ku soo gabagabowmay tartanka horyaalka horyaalada ee kubadda kolayga runtii waxaa farxad weyn noo aka wasaarad ahaan tartankan oo ah markii u horreysay ee la qabto tartanka horyaalka horyaalada kubadda kolayga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xidhiidhka kubadda kolayga oo runtii soo daadihinayay tartankan quruxda badan leh tartankani waxa uu inoo soconayay muddo bil ah mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta ee xidhiidhka kubadda kolayga ee somalilan ee hormudu ka yahay maxamed waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha somalilan iyo dhallinyarada ka qayb qaadanaysa ciyaarahan ganacsatada hadda mayshuus ay laga yeedhinayay waxaan ku bogaadinayaa wax allaale wixii somalilan ciyaaraha wax ku darsada taasoo ah horumar weyn dhallinyaradana wuxuu ah dhallinyarada dalkana waxaan u sheegayaa dhammaantood inay u soo jeestaan dhinaca ciyaaraha halkan sannadkan haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynayaa inaanu garoomada baaskitka aanu siino priority weyn ama ahmiyadda koowaad aanu siino garoomada kubadda kolayga ee dalka iyadoo aanu ka muujin doono meel kasta oo baaskit ka jirana kubaddii valleyballka ama kubaddii gacanta haddii ilaahay yidhaahdo ka horyaalada ee kubadda kolayga ayaa ka socday timacadee muddo bil ah cabdisalaam brown m m t v hargeysa waw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa